aan ugu horeen waxa maanta farxad ii ah in marar kale oo hore ee saanu kala noo qabsanay maantana ay tahay maalin kale oo weyn oo aan wariyaasha kala duwan kuwa maamulka gobolka banaadir wasaaradda warfaafinta radio s n a iyo maaragtay kuwa qaarkood madax bannaan warbaahintu madax bannaan inay maanta suurtagal noo noqoto inaan madashaan isugu keenno si aan tayadooda iyo xirfadooda kor ugu qaadno. maanta waxaa farxad weyn ah annagoo og in dalkeenna marxalado badan uu ku jiro in aan dhallinyaradan da'da yar dalkan aan ognahay muddooyinkii lasoo dhaafay caqabadaha ku jira balse hadda maanta taagan heerkii ugu sarreeyey hanaanka dowladnimo inaan mar kale fursad u siino inay tababar aan xirfadooda wariyinimo kor ugu qaadeenno inaan siino ayagana ay noqdaan kuwii ka faa'iidaysan lahaa. maanta tababarkan ciwaankiisa waxa uu ku saabsan yahay waa ujeedaan waa awoodsiinta saxufiga, in awood la siiyey saxufiga si uu maaragtay warbaahinta ugala dagaalamo fikirka xagjirka ah. waa ogtihiin dalkeenna muddooyinkii dambe dhallinyaro badan oo da'yaraa la marhabaabinaya, waxaa lagu marhabaabinayay waxaan diin ahayn, waxaa ku marhabaabinayay dad dan gaar ah leh. annaga dad islaamaa nahay oo maaragtay boqolkiiba boqol muslim ah, sunni ah, oo la yaqaano diinti lagu soo barbaariyey, la baray markay yaraayeen, balse hadda muddooyinkii dambe waxaa imaaday jahwareer badan. marka si aan taas ugu duulno, warbaahintana ay tahay awood afraad ee dalkan ka jirto in aan maaragtay tayadiina kor u qaadno. waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan labadan maalin tababarka aan fureyno, inaad maaragtay sida la rabaa ugu faa'iidaysataan, in aad waxaad maanta inta ka barataan berri aad si practice ah ummadiina ugu adeegtaan. waxaan rajaynayaa dalka marxalada badan uu ku jiraa, marxalad walba dad ka turjumi lahaayaatiin, dadka idin daawanayo ama aad wax u sheegaysaan waalidiintiina ku jiro, waxaa ku jiro dad macalimiinta iskoolka idiin soo dhiga ah, waxaa wax u sheegaysaan dad caaqilo ah, waxaa wax u sheegaysaan dad idinka cilmi badan, waxaa taqaaniin wax ka badan dad yaqaan. marka haddaadan waxa aad tabinayso aad aqoonin amase aqoon u lehen wax ma tabin kartid, wax aad tabin kartaa ma laha. marka tababarada noocaan oo kale oo muhiima idin yahay, annaga mas-uuliyad ahaan mas-uuliyiin ahaan waxaa annaga aan isku taxluujinaynaa inaan tababarada noocaan oo kale idiin qabanno. idinkana waajibaadka idin saaran wuxuu yahay in aad tababarka sida la rabo u qaadataan, isla markaasna aad si practice ugu shaqaysaan. laakiin waxaa barata haddaadan sii gudbinayn ama aa walaalkaa iyo walaasha aan la wadaagayn waa dhibaato. dalkan idinku idiin baahan yahay, dadkan idinkaa u maqan, meelaha oo aad joogtaanna waa meelihii ummadda laga hagaayay. haddii aad idinka si toosan aad u hagi weyn waxaa waaya dad kalea ka faa'iidaysanaya. awoodaa tihiin, ilaahay wuuna kula xisaabtamayaa. wax alla waxaa barataan inaad dib shacabkiina ugu celisaan oo maaratay ugu adeegtaan. marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado, waxaan jeclahay in aan mas-uuliyiinta kale iga dambeyso oo maanta soo adeecay inay idin imaadaan barnaamijkan baaxadda la weyn maaragtay workshopkan idinla furaan oo iga aqbalay waa u mahad celinayaa. idinkana sa usoo ajeebtiin waa idinkaga mahad celinayaa. marka waxaa idiin sheegayaa ilaahay garabkiina ha galo, ka faa'iidaysta dalka iyo dadkana idinkaa u maqan. qof aan idinka ahayn oo waddankan meesha u joogo wax ka bedeli karo ma laha, dowladaan wax ka bedeli karin, dad kale wax ka bedeli karin. idinka waxaa la rabaa dowladda taageeradeeda, macnaha awooddeeda ku socotaa wax ku qabanaysaa, shaqada ay qabanayso
وإناد إذنك دادك صوبات لغي الهاياتين دادك أموجين لها وحا جرو يوح صعود وحا كوش غيسين إذنك هي أداة دولة دولة أوش غيسين انتين لبضان وزارة ورفافينت إمام القول قبل أدرا أوش غيسين وحال ربا إناد كتر جنتان أففكي أو ما أردت دولة دي إناد كتر جنتان وي هادي دولة دي انت أجيسين تربطو إنا شعبك انت أجيسو دادك أجيين لهاياتين إذنك آيان اللي قربا إنا واحد جيسان كفا إذيست دول النمضة هلا تاغيرو دل جعيل كهبتو وأوغهي إنا كسو كرتين مرحلة أدق أو نبضانو دقالا وحالغا يابا إن اسكولات كمنهاج كالليجري منهيج الليجري إنو أهاين منهيج كالدوان ودمك كالرسو مانقوري أنا غمر كان يرى وحان كفا إذيسان منهاج دولة دي إلي لها آجري جرتي تاسو ودن نمدا بريسو مر قاركود دد قاركود وحان لها مارتي محاوه هرددا نكو جران مركو حان الله يهي هرددا هلغا كعو دالك لبا عدو اسكسو كاشده لبا دا عدو عيدان كقلب كسيدو قريو كو دفاع عايو شلانو وحان كشيغي ارن كان مدال كالي او سانو كالتو بر لو فراي ماانتن وكو علنايا قري هدي كو دفاعان إذن كنتو كو دفاعيسين مكروفك أفكين تاس أيا نوبلان أه صومالي هانولاتو غوليست